kulantii wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan waddanka t v qodobadeenna warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah wargeyska da-isaar oo kashifay cidda gadaal ka hagaysa qaraxyada soomaaliya iyo danta ay ka leedahay soomaaliya dowladda federaalkase maxaas la gudboon sacuudiga oo bilaabay qorshe istaraatiijiyad loogu bartilmaamsanaya turkiga ciidamada amniga oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey duleedka magaalada muqdisho ra-iisul wasaare kheyre oo muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka xogeeyaha guud saddex ruux oo ku dhimatay gaari lagu rasaaseeyey duleedka balcad xildhibaan ka tirsan labada gole oo ku biiray shirka hobyo ra-iisul wasaare kheyre oo dhiirigelin ugu tegay ciidamo loo diyaariyey inay la dagaalamaan ururka ugus galmudug oo digniin u dirtay odayaashii isku diiwaangeliyey inay tagaan goobaha ugus xildhibaano iyo waxgarad tacsi gudasho ugu tegay guriga injineer yariiso madaxweyne ku-xigeenka jubbaland oo ka hadlay kulankii axmed madoobe iyo taliyaha itoobiyaanka iyo askari ka tirsan ciidanka jubbaland oo xalay qof shacab ah ku dilay magaalada kismaayo ku soo dhowaada warkaas oo fidsan soomaali badan ayaa aaminsan in qaraxyada laga fuliyo soomaaliya ay maalgeliyaan dalal badan oo dana kala duwan ka leh dalka halka qolyaha diinta sheeganaya ay keliya yihiin rag dalaalka oo kheyraadka soomaali u haliilaya iskuna haysta u diraan xitaa haddii aysan qaarkood ogeyn ama ku baraarugsanayn arrintaasi kadib soo shaacbixii codkii uu faafiyey new york times 22-kii luulyo ee ku saabsaneed rag sare oo qadari ah oo ku sheekaysanaya in ay saaxiibkood fuliyeen weerar argagixiso oo maajo ka dhacay magaalada boosaaso si imaaraadka looga eryo soomaaliya waxaa sii kordhay tuhunka soomaalida sheekada new york times ayaa suubis uun u ah shaki badan oo ku jira soomaalida marka aad eegto dadka iyo goobaha qaraxyada lala beegsanayo waxaa kuu xaqiiquubaysaa inay wadaan cadow dagaal cad kula jira soomaalida ayuu yidhi nin oday ah oo deggan magaalada muqdisho oo magaciisa la qariyey tusaale bishii juun oo qura waxaa dhacay saddex weerar oo waaweyn oo ka kala dhacay muqdisho iyo kismaayo waxaana ku dhintay dad muhiim u ahaa soomaalida sida guddoonkii gobolka banaadir marxuum yariisow iyo hodan naaleeye allaha u naxariisto ay wehliyaan dad kor u dhaafaya 50 qof oo ay ku jireen ilaa saddex guddoon degmo waa sannaddii 12-aad caalamkuna wuxuu howlgalka midowga afrika ku bixiyey malaayiin doolar taasoo ilaa xad wiiqday kooxda ugus ha yeeshee ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo loo soo gaabsho s n a ayaa weli ah mid daciif ah qaybsan aan mushaar helin ama aan mid ku filan la helin islamarkaana aan qalabsanayn oo niyad jabsan xaqiiqdii cududo shisheeye abidkood sooma celin karaan nabad buuxda iyadoo aan la helin ciidan soomaaliyeed oo qalab iyo xirfad leh islamarkaana wadani ah sida uu qorayo warqaadka da-isaar haddii si deggan loo eego kalama haraan dalalka leh kheyraadka dabiiciga ah sida mucaadinta iyo saliidda iyo kooxaha xagjirka ah tusaale eeg dagaalada iyo argagixisada laga abaabulay dalalka afrikaanka nigeria mali congo central african republic soomaaliya libiya sirilion iyo angola waa dalal kheyraad badani ceegago tani ma noqon karto wax iskaga dhacay qaab nasiib ah gacanka hadalka iyo xagjirnimadu waxa ay u muuqdaan inay daba socdaan saliidda gaaska dheemanta maarta iyo macaadinta kale ee muhiimka ayuu leeyahay wargeyska da star ee dalka kenya wargeyska ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd doorashada jubbaland dhib kuma qabno in ay ka taliyaan gobollada ee soomaaliya dhammaan dowladda federaalka balse sida hubban haddii aysan muqdisho oo qura meel saari karin sidee dalka oo dhan u xasilin karaan ayuu isweydiiyey qoraagu mana aha markii ugu horreysay iyo markii labaad ee gabari wax qarxiso waayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha gabar ayaa qarax ku dishay 2011-kii waxay gabar kale sigtay wasiirkii koowaad ee soomaaliya gaas iyo wasiiro la socday balse waxa ay dishay madaxdii xiriirka ciyaaraha iyo xildhibaano kale dadka soomaalida haatan waxay og yihiin inuu dalkooda ka soconayo dagaal wakaaladeed salka ku haya dana shisheeye oo kheyraad doon ah balse soomaaliya madaxdeedu waa in ay ku dadaalaan dhismaha iyo toosinta dalkooda ilaa iyo inta dadkii soomaaliyeed ee loolaynayo sidii ayaxi kuwaasoo ay ku jiraan qaar ka tirsan madaxdii runtii waxaa jirta
حسرت أباهن حال دقدق أه أيو قراغو راعي واركيسا إمن كان الدولة السعودية يا بلوده هرقلنت قرش سير أه أو أيكاقا عد غوسانيسو دولة تركيا كد مركي محمد بن سلمان أو دولقات ديريا أموجي مدحوين رجب ضيب أردوغان تاسو سالكا كوهيسا دلكي وري جمال قاشوقي قرشها سيرتها يا لغوفا فيني واربحن قرسودي أه oo isugu jira kuwa sir ah iyo kuwa furan oo xogogaal ah oo ay diyaariyeen xulufada boqortooyada Imaaraadka. Warbixintan sirta ah waa mid ka mid ah qurmooyinka xana bil ah oo ay soo saarto xarunta siyaasadda ee Imaaraadka ee loo soo gaabiyo Emirates Policy Center oo xiriir dhow la leh dowladda iyo hay'adaha amaanka Imaaraadka. Qorshahan sirta ah oo ciwaankeedu ahaa warbixinta bilaha ee Saudiga taasoo la qoray 24 May 2019 ayaa lagu sheegay in lala wadaagay madaxda ugu sareysa Imaaraadka laakiin lagu ma daabicin mareegta ay leedahay xarunta siyaasadda ee Imaaraadka Emirates Policy Center hase yeeshee nuqul ay heshay jariirada Middle East ayaa soo bandhigtay sirta qorshaha ee Riyad ee bishii May waxaa lagu dajiyay qorshe lagu hawlgalo oo lagu curyaaminayo dawladda Turkiga qorshaha ugu weyn waa in la adeegsado xeelad kasta oo macquul ah oo culays lagu saarayo dawladda Turkiga laguna weeqiyo awoodda madaxweyne Erdogan iyo mashquul looga dhigo arrimaha gudaha dalka Turkiga taasoo hoos u dhigi doonta awooddiisa fursadna u noqon doonta mucaaradkiisa ama in dhibaatooyin dhaqaale oo isxiga lagu riixo taasoo sababi karta in uu qalad ku dhaco oo kadibna ay warbaahinta dalka iyo midda dibadduba aad u la fuguraan. Wargeyska Middle East ayaa su'aalo ka weydiiyay saraakiisha xarunta siyaasadda Imaaraadka mashaqadan taagan laakiin waxa ay ka gaabsadeen ayay tiri jariiradu. Qorshaha Sacuudiga ayaa ah in Erdogan laga xadido ka qaybgalka iyo wadaaga arrimaha ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Boqortooyada Sacuudiga ayaa bilowday in ay si tartiib ah u joojiso maalgashiga shirkadaha Sacuudiga ee Turkiga ku sugan in la yareeyo dalxiisayaasha u tamash la tegaya Turkiga kadibna dadka loo jiheeyo waddamo kale oo u dalxiis tagaan. In Sacuudigu yareeyo iibsiga alaabta ka imaanaysa Turkiga iyo in la daciifiyo ku lug lahaanshaha siyaasadda gobolka iyo midda dalalka Islaamka. In dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu qaatay go'aan uu isagu difaacayo eedeyntii Ankara uu salka ku haysa dilkii wariye Jamaal iyo Sirdoonkii raggii dilay. Dilkaasoo abuuray caara ka timid adduunka weynaha iyo in dowladda Turkiga ay soo bandhigtay cadeymo ku saabsan dilka wariyaha. Sirta la helay ayaa tiri madaxweyne Erdogan aad ayuu ugu fogaaday ololihiisa ku wajahan boqortooyada gaar ahaan dhaxal sugaha isagoo adeegsanaya qaabka ugu xasaasisan ee dilka wariye Jamaal Qaashuqi. Warbixinta ay diyaarisay xarunta Imaaraadka ayaa tiri Ankara ma aysan keenin wax cadeyn ah oo muuqda oo lagu qakabayo baaritaankii Sacuudiga oo ku saabsan dilka wariye Jamaal. Taa beddelkeeda Turkidu waxa ay warbixinno u dusiyeen warfaafinta warbixinadaasoo dhammaantood loogu talagalay in qalqal la geliyo sumcadda boqortooyada iyo midda dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Xukuumadda Riyad ma aysan ku darin in uu Mr. Erdogan ku guuldareystay hadafkiisa ahaa inuu arrinta dilka Jamaal uu adduunweynaha garwadeen uga dhigo laakiin Riyad waxa ay leedahay waxaa la joogaa waqtigii argoosiga sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday xarunta siyaasadda Imaaraadka. Hay'adda CIA iyo aqalka Congresska Mareykanka ayaa ku qancay warbixinta oo ay soo bandhigeen Turkiga ee ku saabsan dilka Jamaal sidoo kale CIA iyaduna warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay inuu Maxamed bin Salmaan amray dilka wariyaha uuna lahaa fikradda howlgelinta xubnihii dilka geystay. CIA warbixinta ay soo saartay waxa ay tiri ma jirto sabab la'aan ay arrintan ku dhici karto Maxamed bin Salmaan oo aan ogeyn ama aan ku lug lahayn siday horey u daabacday jariiradda Washington Post. Cadeymahaasi oo idil waxa ay ka daba yimaadeen mid ay sameysan qaramada midoobay ee qaybtada qaabilsan arrimaha aadanaha taasoo haweeneyda kiiskan u qaabilsaneyd Agnes Almond ay tiri dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa amray dilka wariye Jamaal Qaashuqi. Todobaadkii la soo dhaafay ayay soo shaacbaxday xogtan ay qortay Imaaraadka ee sirta ah. Sacuudiga ayaa amar ku bixiyay in la hakiyo 80 gawaari oo xamuul ah oo ganacsi oo la isugu jira dhar iyo daawooyinkaasoo degay dekedda Dubai ee Sacuudiga.
waxa kale oo hakiyay 300 oo container ay ku jiraan qudaar ganacsi oo ka timid Turkiga laguna joodiyay dekedda Jidda ee Isla Saudiga waxaana sidaas kale qoray jariirada Middle East Eye ee ka soo xigtay saraakiisha magacooda in la soo xusidiiday waxa iyana hoos u dhac ku yimid dalxiiskii tagi jiray Turkiga taasoo horay u ahayd 276,000 oo hadda noqotay 274,000 bilood ee ugu dambeysay sanadkan 2019 sida ay shaacisay wasaaradda dalxiiska ee Turkiga Saudiga ayaa Turkiga ku maalgeliyay adduun dhan $2 billion sanadka markuu ahaa 2018 sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga isla sanadkaasi Turkidu waxa ay soo dhoofiyeen Saudiga ganacsi gaaraya $2.64 billion halka Turkidu alaabada ay ka soo dhoofsadeen Saudiga ay gaartay $2.32 billion dawladda Turkiga waxa ay ka warqabtaa isku dayada uu wado Maxamed bin Salman ee ku xumaanayo xiriirka labada badan isagoo kala ilaalinaya xiriir toos ah oo u dhexmara Erdogan iyo Abiy Boqor Salman Saraakiil in la xusay magacooda ka gaabsaday ayaa ku waramay inaysan la yaabaneyn isku dayda ee Saudigu ay ku doonayaan inay Turkiga ku ciqaabaan mowqifka ay Turkiga ka taageen tahay dilka wariiqa Shoqi qamistii la soo dhaafay madaxweynaha Erdogan ayaa taleefanka ku wacay Boqor Salman isagoo kala xaajoonaya arinta ku saabsan ee ganacsiga lagu hakiyay dekedaha Duba iyo Jidda laakiin saraakiil kale oo Turki oo magacooda diiday ayaa ku waramay in wada hadalka taleefan ee labada mas'uul uu daarna oo kaliya waxyaabaha ka socda Syria iyo su'aalo ay iska weydiiyaan qadiyada Falastiin Saraakiil waxa kale oo inta ku dareen in wada hadalka uu boqorka aad ula dhacay kuna taageeray Erdogan arrimaha ku saabsan Syria wada hadalkaasi ee qadka taleefanka ayuu madaxweyne Erdogan ku caasoomay Boqor Salman iyo qoyskiisa oo ku jira wiilkiisa dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salman in ay yimaadaan Turkiga Dhanka kale ciidamada amniga dawladda Soomaaliya ayaa xali howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaanka ceelasha biyaha ee dowladda magaalada Muqdisho sida wararku sheegayaan howlgalkan ayaa inta badan laga sameeyay xaafadaha deegaanka ceelasha biyaha halkaas oo lagu qabtay dhalinyaro looga shakiyay falal amni darro ciidamada ayaa la sheegay in ay dadka ay qabteen isugu geeyeen meel fagaare ah waxaana markii dambe kala baxeen shakhsiyaad bartilmaameed ahaa sida ay sheegayaan dadka deegaanka howlgalkii xalay ayaa la sheegay in uu daba socday weerar habeen hore lagu qaaday saldhig ciidamada dawladda ay ku leeyihiin deegaanka Arbacow oo u dhow ceelasha biyaha deegaanka ceelasha biyaha oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ayaa tiro dhowr jeer ay ciidamada amniga howlgallo dad lagu qabtay ay ka sameeyeen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan yeeshay ku xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhanka siyaasadda David Hale Muqdisho soo gaaray kulanka ayaa wada ay qaateen Ra'iisul Wasaaraha iyo ku xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhanka siyaasadda ayaa looga hadlay deyn caafinta la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya David Hale oo dawladda ku amaanay dadaalada horumarinta dalka ayaa Ra'iisul Wasaare Qeyre uga mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre iyo ku xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhanka siyaasadda ayaa kulankooda sidoo kale iskula soo hadal qaaday kaalinta Mareykanka uu ka geysanayo dadaalada dib u kabashada qaranka Soomaaliya dawladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxa ka dhaxeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah oo ku dhisan horumarinta danaha labada dal iyo labada shacab iyadoo dhawaan ay ururka ugu ay soo bandhigeen qaybtii u horeysay odayaasha iyo ergadii soo xusha xildhibaanada baarlamaanka ee iska diiwaangeliyay xarumaha ugus ayaa war ka soo baxay taliska booliska gobolka mudug ee galmudug waxa ay digniin lagu diray odayaashaasi deegaanada galmudug ayaa ka mid ahaa deegaanada ay ka tageen odayaasha ee u hoggaansamay amarkii uu yaritaanka ee ka soo baxay argagixisada taliyaha qaybta booliska gobolka mudug ee dowladda goboleedka galmudug gaashaan la sare maxamed nuur cali gadaar ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan odayaashaasi isagoo xusay in odayaashii u tegay ugus iyaguna ay la mid yihiin sidoo kale waxa uu uga digay odayaashan ku nool deegaanada galmudug inay qaataan amarada ugus ciddii qaadatana aysan ku soo laaban karin deegaanada galmudug
sikastaba ugus ayaa todobaadkii la soo dhaafay waxa ay soo bandhigeen odayaal ay sheegeen in ay diiwaan geliyeen kuwaas oo ka kala tagay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle isla markaana hadda wixii ka dambeeyay aysan wax yeelin doonin waxa waa sida ay hadalka u dhigeen xilibana ka tirsan golaha shacabka siyaasiin haween iyo wax galad ka soo jeeda beesha uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Geere ka dhashay ayaa maanta tacsi gudasho u tagay guriga ugaas maxamuud cali ugaas oo ay taalo gogosha tacsida gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan iyo liiso xubnaha ayaa waxa horkacayay ugaaska beesha ugaas farcade waxaana xubnaha ku weheliyey kamid ahaa xildhibaan mustafa sheekh cali dhuxulo senator dhagdheer gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir iyo waxgarad kale ugaaska iyo xubnihii la socday ayaa ku wareejiyay ugaaska 10 neef oo geel ah 20 neef oo ida ah iyo gaari raashin ah taas oo loogu talagalay tacsida injineeriyiisu waxaana beesha ay ka tacsideysay geerida gudoomiyaha gobolka banaadir allah uu naxariistay injineer cabdiraxmaan yariisu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan oo goor dhow saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyay shir ay yeesheen madaxweynaha jubbaland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo taliyaha ciidamada amisom tigabu yima oo maanta tegay magaalada kismaayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in kulanka labada dhinac lagaga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka isla markaana si midaysan looga qaadi lahaa howlgallo cusub oo deegaanada jubbaland laga sameyn doono sidoo kale waxa uu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka in la isku raaci in si wada jir ah looga hortago wararka been abuurka ah ee lagu kicinaya bulshada kuwaas oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in amisom ay sheegtay in aysan wax faragelin ah ku yeelanaynin arrimaha doorashooyinka jubbaland loona baahan yahay in dadka warkaasi faafinaya si wada jir ah looga hortago iyadoo marna aanay shaki gelin doonin wada shaqayn jubbaland iyo amisom ugu dambeyn waxa uu sheegay in la isku raacay inay si wada jir ah amniga uga wada shaqaynayaan inta lagu guda jiro doorashooyinka ciidamada booliska jubbaland iyo ciidamada booliska amisom dhanka kale tashirka nabadda hobyo oo bishii hore ka furmay magaalada taariikhiga ah ee hobyo ayaa wejigiisa labaad galay iyadoo ay ku biiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu shirkan socday haddana weli waxaa ka go'an mar walba in warmurtiyad laga soo saaro shirkaasi waxaana shirkan u ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay dadaaladii uu ra'iisul wasaaraha ka waday dhuusmareeb ee la xiriira dhismaha magaamulka galmudug senator cabdi xasan cawaal qaybdiid iyo xildhibaan axmed maxamed fiqi iyo xildhibaan warsame joodax ayaa ku biiray shirka iyagoo odayaasha iyo waxgaradka ka qaybgalaya ka hadlaya geegida socodka ee shirkan shirkan ayaa la filayaa in lasoo gamagabeeyo maalmaha soo socda lagana soo saaro war murtiyeed waxaana la ogeyn sida go'aamada soo bixi doona sida uu saameyn karo dadaalada lagu dhisayo maamulka galmudug ee hormuudka ka taa xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali khayre wararka ka imaanaya magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidanka jubbaland uu xalay qof shacab ah ku dilay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi dadka deegaanka ayaa sheegay in muran uu dhex maray qofka la dilay iyo askariga wax dilay iyadoo durba uu goobta ka baxsaday askariga dilka geystay ciidamada ammaanka ayaa xaafadda magaalada kismaayo ee ka baadigoobaya askariga gacan gudhiiglaha ah waxaana la sheegay in uu u baxsaday dhinaca ee deegaanada miyiga ah ee dhaca duleedka kismaayo dilka xalay ka dhacay kismaayo ayaa qayb ka ah dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada kismaayo iyadoo dhowr cisho ka hor lagu dilay magaalada nabadoon caanaha magaalada kismaayo ayaa isu diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweyne jubbaland waxaana taagan weli ismariwaa siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashada oo dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay kasoo horjeedo ee qaabka wax loo wado ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa booqashay dhiirigelin iyo dardar ah ugu tegay ciidamo tababar looga soo xiray xerada general gordon loona diyaariyey howlgal argagixisada looga saaray deegaanada shacabka soomaalida ay ku dhibaateeyeen ciidamada oo loo soo gabagabeeyey tababar ayaa qayb ka noqonaya ciidamo horey sidan oo kale loo tababaray kadibna xoreeyey oo nolosha dib ugu soo celiyey deegaano horey oo argagixisadu shacabka u gumaadi jireen ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo ballanqaad iyo xuquuq ay ciidanku leeyihiin sameeyey in loo dhammaystiray ayaa uga mahad celiyey
nafhornimada ay ugu qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed waxa uuna kula dardaarmay in galada cadawga ee lagu la dagaalamay ee hadda loo diyaariyay ay si joogto ah u wadaan inta dalka oo dhan laga xoreynayo argagixisadaasi ay ka baxayaan xerada General Gordon ee lagu tababaray ciidamada waxa horey uga qalin jabiyay dufcada ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qayb qaatay hawlgallo argagixisada lagu xoreeyay magaalooyinka ugu sugnayeen dalka halkaas oo ciidanku ay ka hirgelinayeen dhaqanno wanaagsan iyo isdhexgal bulsho oo horseeday in ciidanka iyo bulshada ay ka wada shaqeynayaan horumarinta nabadgelyada daawadayaal warkii duhurnimo ee waddanka TV aan kaga imaanayay magaalada Nairobi ee xaruntiisa waddanka TV waa naga intii aan ka gaareyna warkan warka xiga waxaan in kaga tagayna sida iyo fi amaanillaah.